بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. دمانتين بس دوادا فيد ونكسن ميل ولا جوجتان با او اد نغلا سوتان با ان وحن جعل هاي ان ان سي دغدغا او هادلو قودبدان هلكا كوسو قري ان وحنا جعل هاي ان اينو وداغنو او ان دسكنا كسيو اي برامج كا قيب warar degdeg ah sir culus oo la helay caawa sirti ugu weynayd oo la helay sirta waxa laga helay wallahi waa qusliisan wallahi waa qusliisan waxa laga helay muuse afkiisa laga helay anagu adaa wax kale ma eegno een ilyas xilibaankii xilibaankii baa ku jira xilibaankii xaq ahaa ilyas manaxe moogey soo dhow inaad aad baan ku salaamay ilyas waa xilibaanka quraan wadanaa anagu ninkaasan wadanaa sanadka maanta ilyas baan wadanaa xilibaanada kale waxaan leenahay ilyas adeer ku dayda anagu waxaan rabaa nin aan la iibsan karin anigu horta waxaan rabaa uun wallahi ninka haddii uu yahay nin aan la iibsan karin oo ummadda magaraansaayay u shaqaynaya oo mayal adag hadduu yahay ninka in la doorto waa sax laakiin nin ilaah baa isku dhaarshee maalin baa inta dheemaal yar loo tuuro geeliisa u lisaya geeliisa reer oodweyne caawad la yaabanay wallahi waa laydi saxray waa laydi saxray inaada reer oodweyneow gobolka daad madheer saa laguma aqoon gob baa tahaydeen gob war ma gob jabta bay noqonay imika ma gob jabta bay noqonay ilaah bayn ku dhaashay muuse handaraab baa geeliini u lisaysa muuse handaraab oo waxa weeye daalima ayaa geeliini u lisaysa wallaahi shame on you wallaahi shame on you gobolka daad madheed waan taageeri jiray xataa xilligii kubadda iyagaan watay magaraan saaday markii gobolada koobkii gobolladu jiray laakiin waan la yaabay daad madheed waxa ku dhacay dadkii ma iska masaakiin bay noqdeen kolba wax yar baa loo tuurayaa daad madheer shemiyu wallahi aad baan ula yaabay wallahi inaa muuse geeliini magaraansaayo isku soo sawiro caawa u listaan war waxa weeye horta diiniyan way banaantay qofka in la marti sooro oo saddex xashuu kugu leeyay qofka diiniyan inaad marti qaad siiso laakiin muuse ninkii caruurta laayay ee caruurta baaralayska ka dhigay maanta ninkii cabdiqani ee yaraa ee joogay turkiya ee baaralayska noqday waa ninkii baaralayska ka dhigay muuse idinkuna maanta waxa weeye horta waa mid way fiican tahay oo qofka magaraansaayay dembiga kaa gala inaad sixin sanka kaga shubto waa okay waa way banaantay tilka bitilka iyo inaad qofka ka argoosato labada way banaantay laakiin horta gob baa tihiin waan ogahay oo dee oodweyne cidna laguma dili jirin weligeed basaasaa dadka usoo dhoweyn jireen laakiin waxa weeye niyo gobto waxa weeye ninka noocan oo kale iyo kolba reeraha gobtaabuu soo doonay u ogiyay in magaraansaaya geel loo lisayo u ogiyay in farda lagu qaadayo isaguna waka caruurtii baarlaa iska dhigay ay turkiya yaallaan cabdiqani yare maanta turkiya uu joogaa baarlays waxaa ka dhigay muuse iyo waxa uu watay dabada ku wato isagiina caanihii geeliisa caanihii geela cabdiqani buu maalaya halkaa ku maalaya soo weliba igu sawir igu sawira igu sawira igu sawira xaggan xagganay ka baxday xagganay ka baxday kolba dhinac buu ka istaagay waa geeli magaraansa ninkaa yare baarlayska turkiya yaala ba ilaahi baan ku dhashay bal farqigaa aad ugu eeg farqigaa aad ugu eeg waa bayna samaayo waal ardi meen isu jirna caruurtiina intaasoo nin oo dhalinyaro caruurtii magaraansa garxajsina baarlays baa laga dhigay oo turkiya yaallaan isagiina geeliibaabu geeliina wuu maalaya waxa weeye rugtiya reerkaba anigaa la weyn rugtiya reerkaba anigaa la weyn sheekadiisu caruur buu baarlays ka dhigay turkiya taalla waa la og yahay dadkiisa muusaa dilay dadkaas amarkiisa lagu dilay waxa weeye haddana maantana wataasaa reer bo magaraansa gobolka daad madhe saasay soo dhoweeyeen de waa gob weyn waa gob laakiin waxay ahayd may ahayn ninkan nagamu mutaysan caruurteennii iyo dadkeennii ayuu dhibaateeyey uu laayey oo maanta wax allii wax loo qabtaa aanay jirin idiguna maanta farda iyo geel iyo caanahaas waxa weeye haddiiu nafsi jiro uu ku dhimanaya caawa uu ku ganac dilaacaya caawa caanahaas caanaha u geela ka cabay uu ku ganac dilaacaya muuse waayo caruurtii geelaa lahayd buu laayay dee uu laayay qaarna waxa weeye muqdishoay u joogaan si ay fiisi turkiya u helaan qaarna waxay ku dayacin yihiin turkiya ku dayacin yihiin isagiina wakaa le geela iisoo maara intii hadhay geela iisoo maala buu leeyay geela ma garatay waxaa kaloon ka hadli doonaa barnaamijka inagu jiri doona waan soo qaban doonaa dhammaantiinba waxaa kaloo barnaamijka inagu jiri doonaa gabadhanaa soo qabanaya waxaa kaloo barnaamijka inagu jiri doona caawa sir culus oo kasoo baxday afka muuse annagu adeer wax kale ma eegno wallaahi arrin weyn weyn waa sir weyn waa sir weyn oo muuse afkiisa kasoo baxday
waanan idiin sheegay waan la wadaagaya barnaamijka dhammaantiin isgaarsiiya sheer gareeya si ay dadka kale ee aan barnaamijka la socon ama awoodda aanu lahayn in arkeyni ay access uga helaan fadlan sii gudbi barnaamijka oo sii sheer garee. Waana soo qabanayaa waxa weeye muuse sirta ugu weyne caawa afkiisa aan ka helnay markaan idiin sheego waa ii garaabi doontaa, waayo aniga mar walba waxay ka barateen inaan barnaamijyo soo gudbino. Marar badan waxaan ka hadlay inuu idaacadaha iyagan muuse dhegaysto oo la socdo taaka ula socdo. Marka arrin sira oo runtii ay dadku odhan doonaan waa wixii la sheegayey ayaa afkiisa ka soo baxay. Clibkiina waan lehayaa, waan dhegeysan karaa oo halkan igu jiraa clibkii arrintaas sirta ee muuse afkiisa ka soo baxdayna waan la wadaagi doonaa. Waxaa kaloo idin la wadaagi doonaa ninkii la bahdilay ee lagu yihi shut your mouth. Afkaaga xilwaraya aamus, war meeshu ma malcaamad ba, war meeshu ma madaaru quraan baa la dhiganaya, war meeshu ma iskuul ba, maxay tahay? Muuse dushiisii baa la isku haystaa. Hore waxaynu maqalnay siraayo dushiisa la isku haystaa. Wallaahi billaahi tallaahi siraayo wuxuu noqonayaa gub buu noqonayaa. War qof dhan oo xil haya oo mas-uul sheeganaya ayaa nin kaloo mas-uuliyad dadka hortooda wuxuu ku leeyahay. Shut your mouth. Keep silent. Stupid. You stupidest. Keep silent. Amos. Waxaas oo kale. Shame on you. Waxaas ma dowlad baa raada. Qof dhan oo mas-uula oo yacni TV-dii barnaamijkii media iyo wixii oo dhan ay migrants ay duubayaan ayaa dad hortood lagu bahdilaya. Muusena mina gabba. Waxaas waxba kama gelin. Ninka caawa la bahdilay waa nin habar jeclaa. Caawa habar jeclaa dhan waxay u qeylinaysaa ee agaasimihii cadaaladdu isu casilay ee waxa weeye salaadiintoodu u hadlaysaa oo dhalinyaradoodu u hadlaysaa oo wax meel walba migrants barnaamijku waa gaadhay. Waayo nin iyaga ka mid a ayaa la bahdilay. Waa gubannimo. Agaasimihii cadaaladda markiiba is casilay. Wax kale isuma casilin. Wallaahina wax kale isu casilin. Wuxuu isu casilay in adeerkiibaa la bahdilay si xun loo galay. In adeerkiibaa waxaa lagu yidhi shirab. Waa luuqadda ugu xun weyn, luuqadda ugu xun oo qof ibnaadana lagula hadlo. Diin ahaan ma banaana, dhaqan ahaan ma banaana inaad qof mas-uula oo nin weyna ku tiraahdo aamus. Bal waa noo sii wadaya barnaamijka. Wallaahi billaahi tallaahi waan yaabay, wallaahi waan yaabanay. Nin dhan baa waxaa leeyahay aamus. War ma ciyeel baa? War meeshu mamlacaamad baa meeshu. Meel baastu maxay tahay meeshu? Iyada kaadiya, wax yari kaadiya, 5 minutes sii kaadiya. Ii kaadiya. Yaa? War mayla socotaan? Meeshu malcaamad bay noqotay, malcaamad. Aamus baa la leeyahay. Muuse ma yaqaano dowladnimada. Wax allii wax ka yaqaana ma jirto. Waayo ninka kule aamus buu odhan lahaa. Ninka aamusiiyey ee bahdilay ayuu ka qaban laaday maogtay. Dushiisa baa laysuma qabsadeen. Waa nida asaasaqay weyn, waa asaasaqay. Siraan iyo asaasaqay ma lahaa. Muuse waa u dhammaataan kul. Muuse waa u dhammaatay. Arrintaas haddii saxaafadda caalamka la geliyana waxay noqonaysaa qof la abuse gareeyey weyn. Waa qof la abuse gareeyey oo ceebtiisii dibadda loo soo saaray. Waad soo qabanaya. Barnaamijka sii shargareeya. Waa qof la abuse gareeyey wallaahi qofka shirab lagu yidhaahda. Wax yacni u haray ma jiro qofka. Wax u haray ma jiro oo sharaf. Sharaftiisu waa dhimataan kul. Waa dhimatay. Caawa markaa reerkiisu waxa ay agaasimihii cadaaladdu way iscasilay. Nin habar jeclaa buu ahaa. Wuu ku saxayn. He's right. He's a hero. Waa geesi. Soomaalida waxa weeye nin dirbaaxa quureed dugsaday dhaqashadii maal. Eg. Nin dirbaaxa quureed dugsaday. Eg qofka ibnaadankii warshaqo waa la helaa. Oo garanaysaa sumcad waa la helaa. Oo karaamo waa la helaa. Oo maal waa la helaa. Wax walba waa la helaa. Laakiin lama qaato cad quureednimada. Lama qaato waxaas oo kale. Wuu saxayn. Ninka in adeerkii u dhiidhiyey in adeerkii wuu saxayn. Waad soo qabanaya. Waad siinaya dhammaantiin. Ciise. Waa Ciise ayuu isku qolay. Wuu saxayn. Inuu ilaahay magaraansaayey. Aad baan kugu salaamaya Libax. Libax, soo dhow. Ciise Biyooli, aad baan kugu salaamaya. Adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeeda ku jira waad salaamaya. New xaqiiqatan arrin fiican baad ka hadlaysaa. Waxa weeyaan in dadka loo soo bandhigo xaqaa'iqa jira iyadoo aan waxa weeyaan caad saarnayn waa guulinaadeer.
وحويان بلو فيرسو مدحوينينو انتي حكومه دا سومال لان كدالاتيبا معارض بوها عبد الرحمن كسو بلو عقالو كلها قدير كانا حبادا كوغولو فطي اداك كوحيكي سلطان كاغان حرايا بيولي سلطان كاغان حرايا صح سركال كاغان حرايا قر نقون ميسو وما تسويدية صح كوا صورة نسكدة واحد اكتا تيا يسكو كل مياه هاين وامركي والله بحاي موسى مدفع انا موسى مدفع بان لها مدفع حلقي مدفع هرقي سكر دي وانقص وحويين وزرامي ان لغوم صح ان لغوم معارضة او قلدات كي سلطة سوى good point ويا لكن ما دري لانو ميد بان عود صدا مر والبا وانقص انت عود صدا معارضة دا اينو كردقنو بحال صافيا دي وهرتوا وين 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 وهل دونا أدنى ونكسين دونا ميجا هرتوا شلوا هما الكهرباء ونكسلوا وين هي وحاوي وأدنى هل ما يمغلس خاطئ جاي رد عفاء ما يمغلس أوكي وأكو مغلية عيسو وين هذا وحاوي هرتا ونين واحد محترم ومقران سايس سياسة دوت كهذا الشاء إنكستو ده حسب كل مية اللي ينوب بدن على تاجرتا تاسونا قرض ما هاد دنيكو حسب أي سوترين يعني إني تاجران أما in magaranaysa ay daraacan ceema aan xisbiyan kulmiye siiraan ayaa magaranaysa aasaasay san ogeyn aan doorashadii xilligaas waa ku soo baxay aan taas waxba ka hormayno aan ninkan maanta la bahdilayay ee magaranaysa ay shirab lagu yiri ee sida xun loo hadlay aan horta waa nin reer Soomaaliyana ee waana nin beesha habar jacayl ka soo jeeda aan anagoon sheegin cid baahdishay cid saalahay doorto arintaas ficilkaasi cid walba waxay ogtay si qofka saqiirka baa wuxuu og yahay ficilka noocaas in meesha oo dadka tusayo ama caalamka la tusayo inaan meesha wax dawlad ah yahay kal dawladeed iyo nidaam dawladeed inaan meesha totalis ka jirin ba oo dawladan muuse aan ahayn dawlad qiyamka iyo magaran saayay dignity qofka madaxda ilaalinaysa qofka madaxda ah ee ama wasiirka ama agaasimaha ilaahay uu noqdo shaqaale local staff uu noqdo qof dad hortood in lagu la hadlo dhahdo aamus arintaasi sidee adigu aad migrants ay sidee u dareysan tahay ee qaladkaas ninkii casiri laftiis xiriir ma la leeyahay ee qaladka dhacay miska casiri labada su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigu waxa hadlo timig waa garanaa dar nimba waxan ka hayaa waa xaq waa xaq baan ka hayaa nin arrin kasta oo dhacdo loo sheego wuxuu oran jiray waa xaq war waxa ay waxa sida miyeen waa xaq buu oran jiray een anigu een xogaal baan ahay waxyaalo badan baan xogaal u ah waan garto waxyaabo badan baan mawlida xogaal u ahay message bay ugu walaayaa aniga raali ugu aan xogaal u ahay inaad ero aan ku qeylinay qoladii soo baahnaa garanaa taliyaan garanaa si fiican baan garanaa marka dadka qaar ka soo quriya qoladiisu waxba looma baahna laakiin ficilka la sameeyo baa laga hadlayaa ficilkan ka hadlayna okay ku soo ah en ayaamihii Muuse oo musharaxa ahaa ragii ku qeylinay buugisa akhriyayaan kamid ay ku xiiqay war sidaa iyo sidaa programka xisbiga ee hadda runta ku sheego wixii aanu dadka ku lahayn maalinta maanta garan maayo mid kaliya xaguu mara inaad arbaleeg mid kaliyihi xaguu maray kama jawaabi kara maanta sababtoo ay tahay xukuumadii aan ugu ololeynay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa di wajigi wajiga ka duwan bay keentay okay anigu waxaan ku dhaliilaa xukuumada kuma dhaliilo xitaa cadaalad darada kale kuma dhaliilo reer heerka loo sidbu kuma dhaliilo mawlid oo xitaa reer heerka loo sidburiyay kuma dhaliilo dadka af madaxa laga istaago handaraabka badan kuma dhaliilo waxaan ku dhaliilayo kaliya balu fiirso wuxuu madaxweynuhu balan qaaday inuu sanadka ugu horeeya inuu gobolki walba ka sameyn doono 15 hektar oo beer ah adeeg si wax soo saarka dalka sare loogu qaado waa isagu wuxuu qortay gacantisa ku qoray been ka sheegay ha buugi xisbigan hayaa isagu uu hayaa bal hal la weydiiyo sanadkii uu dhamaaday 15 hektar ee gobol kasta laga sameeyay meeye
inuu ma jawaabi karo maanta wuxuu inoogu jawaabaa ma jiro okay waxaan isweydiinaynaa oo madaxweynuhu uu ballan qaaday anaguna aanu ku qaylinaynay shanta sane ee xilka uu hayo muuse waxaa la samayn doonaa lix cusbitaal oo waaweyn oo lixda gobol ee dalka laga samayn doono taasoo lagaga maarmi doono baahidii caafimaad ee dadkeenu dabada u tegi jireen maanta haddaan isweydiino markaa sanadkii walba hal cusbitaal ba qorshaysnaa haddaan isweydiino cusbitaalkee baa la dhisay sanadkan ma jirto wey eg wax la alaala wax laynoogu jawaabaa ma jirto okay markaanaga qaybqaybsan doonna waxaad sheegtay in political programkii xisbigaasi intaasoo wuxuu waxqabada oo uu lahaa sanadka koowaad baan dhisaya inaanu qaban kow ninkan muuse haddii si kale aanu dhigo adeerkaabaa keenay adeerkaas yiraanyo ayaa xisbiganna ku wareejiyey kandidna ka dhigay raggii kaloo dhanna ka xaqa lahaana xagga aqoon hadday noqoto iyo xag leadershipnimo ama hogaamin hadday noqoto ka wanaagsanaa ninka ka reebay siiraanyu ahaa ninka magransaayey dadkii kale ee magransaayey haddii at least ay macaalo soo sharax lahaayey meesha maanta iman lahaayeen ummadda horumar iyo higsi hogaamintu ma aha amarsiin iyo orderis maaha iyo aamus iyo waan ku xidhaya jeel la furo iyo xabsi la furo iyo waxaas maaha ummaddu waxay u baahan tahay in hogaamiyuu noqdo hogaamiye fishan aragti dheer leh oo magransaay aragtidaas ummadda ku hogaamiya dalkiisa iyo dadkiisana u soo jiida prosperity ama barwaaqo ama meel gaarsiyan muuse ilaa hadda ma laha limit ma laha meel uu socdo ma laha meel uu ka socdana ma garanayno oo waatan dee iyada oo gobolkii tog dheer uu baahan yahay caafimaad basic needskii oo dhan waxa la isku dhaha dhan uu baahan yahay ayuu wuxuu ka bilaabay dowladdii hore waxay soo barnaamij ay weday ayuu ahmiyad sii siiyey isaguna oo jeel buu furay jeelkanna maanta hadalkii kolley hadalka waan sheegi doonaa ereyna uu kasoo baxayo isaga markuu ka hadlayey dhallinyarata facebookkaas habeenadan kasoo hadlay habeenadan o dhan waan ka hadlayna waxaa jeelkaa dadkaa lagu xidhaya maanta isaga laftiisa wax afkiisa ka qirtay in wuxuu yidhi jeelka waxaa la yidhi dadkaa lagu xidhaya oo dee waxa loo furayba dad bay ahaayeen weliba xagga bariga dadka bariga in culays badan la saaro isagaa sheegay waxaana laga dareemay hadalkiisa wuxuu yihi in dee xaggaas maadaama anay ay mucaaradnimada iyo magransaay ay ku badan tahay xaggaas dadkaas aad loo xidhi doonaa gobollada bariga way sii kala daran yihin waxa bari xaggaa kaxiga oo dhan waxa weeye ma haystaan horumar ma haystaan in haddaba loogu daro xarig oo isaga laftiisu afkiisa ka yidhaahdo maanta meeshan kolley maadaama amaanda bariga ay dhibaatooyin badan ka jiraan xarig iyo inu dee by force wax lagu xalliyo adiga ma kuu muuqata ninkanna siiraanya keenay sababtu u keenay ma inuu dalka sii burburiye ahay mise waxa weeye siiraanyo ninkan caqligu ku oga labada saddex su-aalood baan rabaa inaad commonkaaga kale ku darsato horta inaad arsilaayo qurama ila anaga taageersanaa oo haddii qalad jiray intayadii taageersanaydba qaladka waanu yeelanaynaa laakiin silaanyo wuxuu kusii qaldanaa inuu xisbiga u afduubay oo yidhi cidila tartami mayso isaga keligii ha xidhnaado isaga keligii ha socdo anugu isagaan taageersanaya inuu go-aankaa qaatay isagoo madaxweynaha ayaan odhan karaa qalad bay ahayd laakiin dadkii u codeeyey iyo kuwii taageerayba qaladka way lahaayeen dhammaantoodba dee qof aan qaldamayna ma jiro waxaa loo baahan yahay waynu qaldannay qaladka sidee baa loo saxaa taasaa miima adeeg qaladka sidee baa loo saxaa waa su-aasha aynu isweydiinaynosomaalilan halkan waxay kusoo gaadhay somaalilan halkan waxay kusoo gaadhayn adeer oday samatalisa iyo waxa weeyaan dad u halgama marba qaranku wixii uu u baahan yahay ama uu waxaweye ka jilicsan yahay waxaa loo baahan yahay muuse in la tuso awoodii uu isbeddel dhaba ku samayn lahaa in la tusaa loo baahan yahay muuse fartaa lagu doortay waxaa loo baahan yahay in kacdoonno lamida kuwii dimuqraadiga ah ee lagu doortay lagaga tuuro kursiga eg la yidhaahdo muusow noo banee isagaa markaa nafta u yaabi oo xaggaad maamuli is odhan oo isweydiin dadkii ku taageeraya faraha badnaameeye oo ay ku soo koobmi meel waliba ku soo yaraan even baan ku leeyahay bahalkiyow haddaad ka yara daysaan in yar qolyihiina lifeka ku jira bahalka qabiilka waxaan hubaad kuwa isaga aad ku eedaynaysaane faamiliga laa inay kasoo yaacayaan markay arkaan waxqabad xumadiisa markay arkaan talaxumadiisa markay arkaan dalkii oo indhaha isku qabsaday
وهدي دتك الله تصوح اللي يلاهدو وار مدحوينو بربر وحو تغي أوضل أك أوضل بو تغي وحو قد بدي برغان ويسلم هين معلومة عدك بانو كتشير نيو صدا قبي لي بو تغي صدا سلام إذا بو قد بدي عيسو صحي وان قلي دون أريد تاسو أحبت وانا تكالش وان قلي دون وحرطو عنكو الديني أدو بيشاس سيرانيو آيات كتر سنة هاي آيات كمت هاي حس بيغن كلمية سيرانيا أساسي واللوغي هاي مركز واشن كوي ديني ماشا تلاحوي باشا وسيراني وكميت كي هاي حس بيغن كلمية يغا لو ترين شري هيركن كلانا دي تشاقان باوضو سميساتينو كرسيغا موسى اللي سي دادنا والغا ريبي ساب تشاك تادوغبا ودد بدن باد دي مقران ساي لغا ريبي سيراني اني كانوا افتوري صح حس بيغي هاد دبا إما كواحد موقتو صوبة حيسا حسبيين أن موسى ديار هاي نوريتيو إذا كنا ما واحد قدرني سانو فنتي الديار هبتان إنه نكر موسى إن حسبيين وريتيو ما دام مقران ساي إن مركي هراء إسا كسال لوجو وريتي هذا كم كون موقتها عيسى هان هذا كم مقران ساي بيشا كسو شيء ده إن حسبيين نكر يدكو وريتيو يو بس حسبيين نكر واسي سانو إن إسا كايمك عدو ربكو سي وريتيو يو قعن هك بدة قعن تصدحات anigu waxaan doonayaa boqolaalka beelood ee Soomaaliland ka kooban tahay inaan fikirkayga ku qancin karo hadii marka aan ilaado beesha habar jeclo habar jeclo waxaan doonaysaa habar jeclo iyadoo doonaysaa baan ogahay aan dadkii kale ka tago waxay noqonaysaa nin microphone habar jeclo inaan noqdo taana iskuma wado mana doonay laakiin waxaan ku leeyahay way ahayd eg inuu gudoomiyaha xisbiga wareejiyo ma qabo inuu habar jeclo ku wareejiyo laakiin waxaan qabaa in oo Soomaaliland riska xisbiga ku jira han noqdaan habar jeclo ama cid kale han noqdaan inuu ku wareejiyo sidii dimuqraadiyada isaga loogu wareejiyo wali ciiso su'aashaydu wali magaraas waad ka meermeersan toos uga ma jawaabey su'aasha saaxan ku weydiinay waa su'aal direct question waxa weey waxa soo baxaysa in xisbiga ninka siiray inuu xisbiga ninka ka iibiyay for sale inuu xisbiga kulmiye laga iibiyay oo inaka inaa usciid la yiraahdo iyo ganacsada reerkaas ay xisbiga فرسل اللي يبيه بس يراني وحش بيجن يبيه حس بيجي ما دام وحي هدي اللي يبيه ده هذا روحه وين سكنه كاش بو لسيجي حس بيجي أنك هدا يبصده بقى قاضني شرعه وده جاي مركا يدوك ملص عطان أرين تاس ورك هاس ملص عطان إن حس بيجن سيراني صمت ووقف دوبي موسى موسى هو اللوجي وح قونا ملها وعسكري واني إسكت شاهي له هو جامين الدمش وكم رئيس سنة هل كيس سنة ذكر كيسة إنه دشي سيلس قب سنة يو dad madax xishir abtal lahayd intaas ee dowladnimada marka maadaama migrants uu soo le forsel maadaama xisbiga uu yahay maxaa reerka xisbiga ee siyaasiyo qulmo lahayn xisbigan dad baa dhaqaale ka galay habra jicada xoogoodi baa ku jira soomaa taamadina diidan in qurbo joogto iyo cid walo reerka kasoo beesha ka tirsan ay xoogoodi iyo xiniyahood baa ku jira inaad maulid oo soo canba ku fahmi inaad aw kaacdo qaranaya si fiican baan aad ku fahmi waa xaqiiq weey waxaad sheegay soo dhana waa wax jira weeye Soomaaliland xisbiyada tabcan waa loo yara kala baaleysan yahay oo dewa loo oran kara markii hore saas lagu soo baaliyay ee laakiin dadii han noqdaan laakiin wala yara kala leeyo wala kala tirsada waan ku ogahay inaad arag ma dafirayo inaad arag xaqiiqada jirta ma dafirayo laakiin waan kaaga cudur daaranayaayo kuma oranayo Muuse reerkayaga ku soo wareejiyay qasab laakiin waxaan leeyahay war sidii baasho ay ahayd meer runtun ka hadal waan ognahay sidii baasho ay ahayd ma inaad ma doonayo ee sida runta aan ninku inuu hadal kaga badama fiicnaa sax ninku inuu hadal kaga badama fiicnaa halka ayada inaan ka jawaabo waan ka baqayaa ee waan ka baqayaayo kama jawaabey xisbiga haday biseen lacag inaad kama jawaabey oo lacag waa xaqiiq weeye waan gartay jawaabo ma hayo waa war jecla kursi doonaysa ma oran karaan hadii ay doonaysan ha doonato anigu afkoodi meey ee almiim anigu sababta aan u hayo ee dhaliil
iyo dhalin la'aanba war muuse waxaa dadka ugu filan inay arkaan. Madaxweynuhu markuu gobol tago waxay ahayd inuu ballanqaadkii uu ballan qaaday waxay ahayd in uu waxa weeyaan yidhaahdo gobolkan waxaasaan u qabanayaa ama uu mashruuc xariga ka jaro. Boore muu tegey, wuxuu u ballan qaaday maynaan arag, wuxuu xariga ka jarana maynaan arag. Gibiley muu tegey, sidaasi lamida wuxuu ka yidhi un berigaan SLM ahayn. Hargeysa maruu ka qudbadeynayay habluu kaga oohiyey inuu SLM iyo dhibaatadii soo martay iyo uu waxaa ka sheekeeyey. Berbere markuu tegey SLM buu ka sheekeeyey. Burco sidaasi lamida, iminka waxaa la leeyahay bari buu ku socdaa. Reer bariga ma wuxuu ku odhan doonaa berigaan SLM ahayn bal isweydiiye. Eeg, burco marka xaggaa loo dhaafo waynu garanaynaayo dadkaasi SLM ba way ka xanaaqaan. Haddaba madaxweynahani dadka muxuu ilaan madaxweyne waa kii yidhaahda anigu waxaasaan qabtay gobolkan waxaasaan u qaban doonaa waxaanaan ku bahalayn doonaa. Dadweynuhu waa inay xisaabiyaan war ninkani muxuu idiin sheegaya. Ma aha dadka in caadifad la geliyoon. 30 sano walaal laynagu lahaa nabadda ilaaliya, nabadda ilaaliya, sidan sameeya, tan kale sameeya. Dadkii nabaddii way ilaaliyeen, waa sax, shuruudda way ka soo buuxiyeen. Dadkii horumarkii wax weeyaan way bahaleeyeen. Waxaase loo baahan yahay xukuumaddii iyo dowladdii dhalanay inay ku shaqeeyaan dadka wixii ay u sheegayeen. Haddii ay laakiin ku shaqeyn waayeen, waxay noqonaysaa dadkiina inay ayna ilaalin karin wixii ay wax weeyaan u sheegayeen ama ay ku lahaayeen waxaan sameeyay. Marka xukuumaddu waxaad moodaa iyadu inay soconayso, iyadu inay soconaysaad moodaa. Innagu haddaynu sidaas dhabta ah xaqiiqda faashilkooda u tilmaanno, fadeexadooda u sheegno, waxaan qabaa inaynu si yar uga guuleysanayno, si yaroo qurux badan inay dadku u qancayaan, u arkayaan, ay waxa weeyaan indhahooda. War waxaan xasuustaa Siraye iyo Muuse Biixi iyo xisbigan kulmiye markay mucaaradka ahaayeen. Hal su-aalan ku weydiinaya. Okay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, marka laga hadlayo si fiican bay maqlaysaa. Halo, halo, dadku aad buu kaaga xunyahay, khadku waagu liitaa. Haddaad maqlayso, madaxweynuhu markii uu magaraasa ninkan hogaamiyaha ama suldaanka reerkii markii uu baxay gobollada galbeedka, sorry, aniga madaxweynuhu ma aqaan, aniga mawliida ciise waa waxa weeye waa jartay. I don't know, garamaayo cilada kugu timid. Su-aalihii aan ku weydiinayna aad ugamaad jawaabin, waad xoogay, waad ka yar meemeeraysatay. Waan jecelahay qof reerkaa kasoo jeeda, beeshaa kasoo jeeda, inuu meyga isaguna imaado. Haddii aad diyaar u tahayna waan kusoo qabanay, soo qabay, soo qoro. Ninkan Muusaandara markii uu galbeedka Soomaaliland tegey, runtii askar badan muu kaxaysan, ciidan badanna muu kaxaysan. Wayn ogeyno dee jaamacad buu magaraansaayay, qalinjabin buu ka qayb galay, horumar iyo waxna uu sheegay, adugu waxbuu soo sameeyey. Laakiin bariga iyagu malaa waxay ku faraxsan yihiin saldhigan loo dhisay meeshan xariga laga jaray, meel garaansaaya saldhig ciidan jeel baa xariga laga jaray. Jeelku ummadda faa'iido ma u yahay mise umaaha? Xilligan faa'iido umaaha, xilligan la taagan yahay wax faa'iido u yahay ma jirto. Isla Muusahanna wuxuu sheegay maanta, oon kilibkiisa wallaahi billahi tallaahi dhegeysiin doonaa, in uu arrintan u sameynayo si dadka loogu xusho, dadka la xidhayana waa dadka bariga. Burcana meeshaasuna waxay noqonaysaa santarkii dadka, xataa kuwa magaraansaa gobol bariga fog, magaraansaayay gobollada bariga fog, in la keeno meeshaa lagu xidho, lagu ciqaabo. Welibana waxaa la keenay, waxaan idiin sheegay arrin kale oo caawa aanad ogeyn, jeelasha waxaa la keenay. Jeelasha Guantanamo Bay la yiraa, Guantanamo Bay. Obama markii uu ku guuleystay madaxtinimada dalka Maraykanka, wuxuu xidhay jeelkii ugu weynaa ee la oran jiray Guantanamo Bay. Khudbadii ugu horreysayna wuxuu ka jeeday Masar. Muxuu markaa damin ninka leaderkii waa inuu magaraansaaye wax xalliya, maaha wax inuu gaas iyo baasiin kusii shido. Muuse maanta afkiisa wuxuu ka qirtay in jeelkaa in dadka lagu xidho ay uu sameeyey xarig, isla markaa dadka magaraansaaye meeshiisa rejiimkiisa kasoo horjeestana meesha uu ku guri doono uu sheegay. Waxaanu sheegay wuxuu dhalinyarada Facebook habeenada oo dhan lahayd jeelka dadka lagu xidhaya waa run buu, waa run waa lagu xidhay. Weliba ma dadka waxa weeye dee rajiim meeshii xukunkiisa kasoo horjeesta ayaa lagu xidhaya. Macnaha waad fahmaysaa halkaas, su-aashaas uma baahna inaan si sharaxo. Dadka kasoo horjeesta waa yaan la hadlin, yaan juuq la odhanin, isagaa sheegay. Marka haddii aad rabtaan waad soo qabanaya dad kalaan siinaya, ma rabo inaan kaligii hahadlo.
waxaan siinayaa dad badan baa raba barnaamijka in la socda. Waxaan soo qaban doonaa, waan ku soo qaban doonaa deeq weynaad, waan ku soo qaban doonaa gabadhana soo qabanaya, dumarkaas siinaya. Markaas maanta wuxuu sheegay, wuxuu dhalinyar habeenki dhawayd baan ka hadlay anigu u dhageystaa, horta facebook waa la socdaa ninka, waa dhageystaa wax walba habeen walba sheegna, habeenki dhawayd waxaan lahayn jeelka waa lagu ciqaabi doonaa dadka, waa sida Guantanamo Bay meelo waxaa jira saalooyino qofku baan u fadhiisan karayn oo kici karayn, waxaa jira magaraansaaye qolal runtii ciqaaba ciqaaba, oo xataa maraykankii dhammaabaa ka xishooday inay jeyaasha noocaasi soo furnaadaan. Mustafa Cagjar oo dowlad deegaanka Soomaalida, Somali state ayaa ka xishooday inuu jeel ogaadeen sii furnaado. Ninka Muuse Handaraab laleeyahay 2018-kii 2019-kii oo soo galay ayaa wuxuu ku fikiray inuu dadka lasii ciqaabo, dadka in lasii ciqaabo, dadka in magaraansa la karbaasho, dadka in habeenkii guryaha lagu daato, dadka in magaraansa la caburiyo, waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa jeelka. Runtii aadka ugu faraxsan yahay ninka Muuse Handaraab la yidhahdo, wax kale maaha, waa in idinka laydi ciqaabo. Marka ciqaabtana waa loo sameeyey kolley, waa dad gaar waa la ciqaabay, laakiin adigana way kugu imanaysaa, adigana way kugu imanaysaa xaju caawataa madaxaadi la yidhi aamustaad salahay, ninka aamustaad lahay wana habar jeclay baadili. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. عاد بني السلام. ماك ستشوك تام بيدل دافات منك. والسلام يا. مولد واكو السلام تكون مع سنتي برنامج كان نوسو دادة هيني سيد. يا فلقيت يا ذبا. هورتا غربة شوكا السومالي لان بأي مركي وليس بس السومالي لان أمني جيدي هستير إي قرانسا يو نبت قليد إذا قعنت كو هايسي. صح. يا ذاتك إن مغناصة وذات لو ذا نقضان أو ده واحد كنتري هيك مغناصة نيشن نقضان، لكن أيام ترى نكن يمين مكمش وح ويم وح كلام معها إنه ذاتك إنه مدة بق غدا قال ما تشري تانك هذا يو مغناصة يو نورش ده وذا ما كان أنا قم معه من سنين إن نكن إن لا طلع قال إنه سأقول طاولنا شخصيا تي واحد من سنين واحد قال إيه مكان ده ما أنتي بق gurbachooga min member kan maalinka astaba soo galo halkan lacag oranaan qaaraanka caara leeyahay caara ciidankiisa jabhadiisa si xoojinayna waxa xisaab mucaaradna kuma jirno xisaabta mucaaradka maanta waxan ka hadlay lehed waa tan aragta maanta xukunka militaryga ka dhacay Soomaaliland waa nin dhan baa lagu leeyahay oo muwaadina isla jagada lagu dooray ninka sharab ku leh ayaa kana lagu dooray xilka lagu soo siiyay marka waa laba nin oo opposition haysta midna dreeska shee midna kale lagu leeyahay sharab taas waxaanu cadayn samayshina loo beddelay xukun military xukun military de sida u baabaday u magraasa loo dagaalamay way fududay meeshana waa Afrika waxa laga baahan yahay in imika anagu horta inaan taageerno caara dhamaan xoog iyo codba iyo dhaqaalo iyo meel kasta warajada kaliya maanta hadhay mucaaradka taasan laga baahay in halkan magraasa maamulka sabab ina dadkii wacyigelin sameeyno waad aragtay dadkii loo talagalay inay soo baxaan ninkan shiidaan ama dhagaxaan ku shiidaan ma eriyadaan sida islimada sri bisada yaro hilib loo sido ay ku soo yaaceen sida qolada burcay qolada oo dhigay runta waa aradi arin aad iyo aad ugu xumaaday anigu ciid warkaasan adigu ciid haybe nin gobolka ka soo jeeda daad mareen gaar ahaan reer Oodweyne Muuse Handaraab Muuse Shaani Muuse Doofaar wax walba waan odhanayaa caaw wallahi ahinaan caaw wax kale inoo kala baxayna jir ninkaas aad garanayso ee Cabdi Qani oo Turkiga jooga baarlayska ka dhigay oo rag iyo dumar ba laayay xabadna maanta u soo banaan baxaan oo waliba soo dhawow soo dhawow iyagoo madaxweyne ku shaqeeya ay banaanada isku soo baxaan oo geeloodii u maala Muuse caaw oo ducooyin iyo maxsuumado loo diyaariyo. How are you feeling? Said maxad maxaa feeling garanaysaa adigu? Maxay tahay? Walaal waxaan feel garanayaa dadkan horta waxa isku raacay laba isku dhuftan iyo laba isku dhuftay laba kiniin laba anigu aan balaftaada sidoo kale waan u yaabsanahay waayo waxaan xasuustaa bergii cirrow tagayay gabile waxa lagu soo dhaweeyay ayo sawaxan iyo buuq iyo rabshad iyo magalaasay shiid baa lagu soo dhaweeyay iyaguna waxa noqday sidii dad bisaday in intu hilib sito bisado qaybinaya oo soo isku yaacaya waxaana ayaan darada ka jirta waa kuwa ka soo jeeda beelaha ka soo jeeda meesha dega ee dowladda ka qaraabsana ee isku ku jira qaadkood runta daba yaacaya oo u yeedhaya dadkoodu la kala soo baxay ninka mujrimka gacan ku dhiiglaha dadku waa dad walaalo dadku waa dad maskaxdi lagala dagaalamay duruufo xuma hayso
runtana runta niyad jabay waxaan waxa sabab u keentay waxa weeyaan waa axsaabta mucaaradka aan u doodi karaynin xuquuq dadka muwaadiniinta ee runta dhibsanaya dadkii waxa loo sheegtay maanta waa arkay wixii ciidamada ay meesha marayay ciidamada meesha marayay dadkii meesha isku soo baxay ciidamada badnaa waxa kartaa soomaa marka waxa weeye dadkan waa dad shacab la hubeeyay oo loo baahan yahay taas waa kow sixir ma jiro walaalo dadkii waxa doonayaan inay arkaan waxa weye nooc min ugaransa wax laga khajilo oo qosol ay u noqotay waxay arkeeda nin wata gaadiid iyo ciidan iyo balaayo wato iyo waxu arka waxaan meelo la qaabsan dadku magacoodana indhahoodana ku daawadaan taas way fiicanta inay iyagu arkeen maanta waa sawir xun weeyaan war hal ninba molido hal ninba walaalo kaari dhal oo jabaan kabilka kuwaasaa dadka sixray kuwaasaa dadka fooriyey kuwaasaa gub jabtay dadka ka dhigay bal maanta waxay ahayd calamaantiba ay loo xiray gebida weyn meesha waxaa laga sameeya eda darada laga sameeya siraanyikaba ku salaamay waxa weye edab darada iyo istubidhnimada iyo gunnimada meeshaasa laga soo bartaa gebida laley waa dhaqan xumada meesha waa hoyga qabyaaladda weyaan waa hoyga qabyaaladda somaliland waa meesha ugu liidata marka waxaan leeyahay horta war farxad leh aan ku hayaa kale iyadana wagalata 10-ka bisha December waxaa dhacaya shirbeeleedkii ugu weynaa somaliland baa dhacaya beelihii o dhan baa isku imanaya organis imika hawshadii waa lagu jiraa beelihii o dhan baa tashaday inay tala qaraan isku imaadaan taa maanta laysoo xaqiijiyey wadacanna way diideen beelahu inay ku jiraan dadkan iminka la dul marmaraya oo muuse shaane ag u tegaya goboladoodu dee dad maanta go-aan bixin karaya dad hadli karaya maaha laakiin waxaa laisku soo heshiyey iminka in tala qaran 12-ka bisha soo socda in laisku imaado beelaha somaliland oo dhan isku imaadaana dantooda ka hadlaan wixii jiray waxaana jirin shacabka somaliland uma adkaysana intaan ka badan qurbaha kuwa jooga kuwa dabadda jooga kuwii qurbaha joogana waxaa la leeyahayna magacyaashiina irbarada dhigina kuwii gudaha ku jirana waxa la jalal baa loo soo furaya ayo waxa laleeyahay iminka anigoo kale iyo adigoo kale aniga ayaa adiguba magaceena waxaa la dhigay airboardka oday islaan lama dhaafin hafmilyanshirki gacan libax ilaa hadda waxaad nadabadu daasiciidow shirbeeleed baa la iskugu imanaya waa shirkii garaxajisay cid walba kasoo qayb gashay sideed qodob baa kasoo baxay aid artikaba kasoo baxay sideeddii qodob ee kasoo shirkii garaxajis sideeddii waxa laga fuliyey hadduu jiro balcaa ii sheeg hal qodoba laga fuliyey hadduu jiro ii sheeg inaad atxadaak wallahi atxadaweliba ku challenge garaynaya atxadaak ii sheeg ana inaadan ku sheegay waxa allay wax kasoo baxay nimankaasi ma jirto nimankana way usoo jeediyeen sheegaantuna markii la